Garyaqaan Xuseen Shabeel oo goobjoog u ahaa dhacdadii dhaxmartay taliya ciidamada booliska Soomaaliland sareeyay gaas Maxamed Aadan Sanqadhi daba gale iyo xilibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa warbaahinta magaalada Hargeysa uga warbixiyay dhacdadii uu goobjoog u ahaa iyo hadalladii ay isweydaarsadeen taliyaha ciidamada booliska iyo xilibaan Maxamed Abiib waxa jirtay aniga iyo xilibaan Maxamed Abiib waxaanu tagnay xarunta CID-da waanu booqanay markii aanu hawshaydii soo dhameysanay ayaa waxa naga hor yimid taliyaha biliska ee dabagala iyo askar la socota dabeeto si hal haleela umbu markiba Maxamed Abiib dafuuli dabeeto sagoo tahdiid iyo hanjabaad isugu daraya waxa hadalladiisa aan ka xasuustaa inuu ku lahaa shaar kuleeg baan ku xiri waad kibrisantahay ee Soomaaliland ba ma tihid cadawga Soomaaliland ba tahay dhowr jeer baan isku dayay inaan la hadlo oo ku idhaahdo taliye in deexayndaabkii oo ka gudubsan tahay mas-uuliyadna sidani maaha dabeeto isdhowrta noo dhagnoomu dhigin markii dambe waxaan isku dayay inaan xakameeyo Maxamed Abiib oo ila socday oo ku dhaawa bal adigu hadaba hadline u kaadi laakiin dee intaan arkayay mas-uuliyad taliye ciidan sidii u dhaqmi lahaayo kale ma ahayn anigu muddo 20 sano ay ku dhowaan dee garsoor ku soo jiray intaasoo taliye bilays ba oo kala duwan baan la soo shaqeynay ragii badankoodii way dhinteen Allah u naxariisto weligay wax saa u dhaqmaya dee lama kulmin maxaa xarunta CID-da kusoo geliyay buuri ma soo geli kartid xarunta CID-du waxa weeye waa xarun dadweynaha u shaqeysa oo qaran ku leeyahay meel qof loo diidi kara qofna laga xayiri karo qofna loo ogolaan karo maaha waa meel ummadu wada leedahay taliyaha dabagale ka horna waanu geli jirnay dabadiina waanu gelaynaa intu joogna waa la gelayaa meeshan waa meel qaranku wada leeyahay ummadu wada leedahay laakiin tahdiid dee qarul caadiya oo aan mas-uuliyadi ku dheehnayn ayaa dee markii aan goobjoog sidaan ka ahaa uu dee taliyahaas ficiladiisii ficilo dee lagu tilmaami karo ficilo mas-uul ma ahayn anigu goobjoog waxyaabihii aan ka ahaabay ahayd aad baanan ugu xumaaday wallahi sa runtiya waayo saa mas-uuliyad iyo hoggaanka ciidanka biliisku markuu saa u dhaqmo ee xildhibaanadii xasaanada lahaa dee saa loogu dhex tahdiido su-aalahan isweydiinaya waxaa ka mid a dadkii shacabka ahaa talow wasiid waxaan isleeyahay in Ilaahay uu naxariisto wallahi hanjabaada oo taliyuhu geystay sharci ahaan mas-uuliyadda riweynna way ka dhalanaysaa dee waxa kaloo ka dhalan kara fal kasto ninka ku dhaca cidda loo raaci karaa waxaan qorsaa taliyaha waayo wuxuu ku yidhi shaar kuleeg baan ku xiri doonaa anigu dee shaarka isaga inay tahay la weydiiyo muxuu uga jeedaa dee shaarka shaar kuleeg uu leeyahay xildhibaanka xasaanada leh waan ku xidhayaa isagay tahay inuu faahfaahiyo bulshada uu faahfaahiyo la weydiiyay Rasame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxaa hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kima gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.